waa ilaahay mahadii maanta waa maalin sabti ee bisha 11 tahay imtixaankii Somaliland waxaan idin sheegayaa inuu meel walba gaaray saaka war halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay oo arkayse inuu markhaati ka ahaydeen gobolada bari waxa ku maqan wasiirkii wasiir ku xigeenkii wasaaradda waxbarashada yaa agaasimihii guud sidaa darteed wax kale oo rabaa imika inaanu idin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo buraan ilaa Zeyla Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii uu wada gaaray saakana waa looga wada fadhiisanayaa waana ilaahay mahadii nabadgelyuna ku wada gaaray waxaan rajaynayaa ilaahay nabadgelyo ku soo wada celiyo waxa dheer dadka maanta sanadka imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud 20,905 arday oo dugsiga dhexe labiyo dhidig haddaan u kala saarno 12,810 waxa weeye okay hablahuna 10,500 marka isku dar waxay noqonaysaa tirada guudan sheegnay waa dugsigii dhexe ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa totalka guud 14,482 arday wadalka oo dhan waxa wiilala 8,216 arday waa wiilal gabdhana waxa ah ka soo hadhay tiradan waxay noqonaysaa intaa waxaa jiro kale oo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday micnaha waxa weeye awal si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan maroodi jeex iyo tog dheer iyaguna waa tirada ardaydu waxa kale oo ku jira dugsiga beerisna oo agriculture dugsi beeraha ah oo ku yaala beer iyaguna waa bilow waa isku dugsi sare oo beeraha oo iyaguna gelaya sanadkan fanfoorada runtii sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 30,370 arday waa isku darkooga waa wax ilaahay lagu mahadiyo runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Somaliland meel kasta ay joogto inay ku galaan caafimaad guulna waanu rajaynaynaa waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saxaafadda oo runtii ma taqaanaa la-aantood anda ciliba cid ka war hayseen iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa inta yar marmar ku yar way qalloociyaan dad waxay nolosha ka mid tahay basbaastii saxaafadana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa laakiin waxa leeyahay imtixaanku waa iska sidaa waa isagu waa waxaad kaleer wada arkaysaan way idiin furan tahay fasallada waad arki kartaan ardayda su-aalo waad weydiin kartaan waxalla waxaanu qarsanaynaa ma jirto waan idin soo dhaweynayaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi iyadoo aynu waqtigii hore ogeyn in baran oo kale ay diideen qoladii dowladdii puntland halkaa maamulaysa deegaanna ka mid ah ayar goor baa laga tegay warkaab qarin waa halkuu ugu hortegayba ilaa buraan baa imtixaanka lagaga jiraa meel awna gaarin meel anoo gaarin dalka ma jirto waad wareysan kartaan hadaa taariikhooda ma xadisiin doonaa nambarkiisa meel walba imtixaanku subaxa saaka uu ka bilaabmay qoraan runtii uga hadla arrintaa sanadka waxa weeye imtixaanku wuxuu ka koobanyahay fasalka 4aad boqolkiiba 80 ilaa 90 ka kooban yahay halkii awal laga qaadi jiray fasalada 1aad 2aad 3aad 3aad sanadkan maad anagoo tixgelinayna su-aasha aad weydiisasa koroonaha iyo abaaraha waxaanu u fududaynay ardayda inay sanadka ku imtixaano oo keliya fasalka sare 4aad iyo 9aad sare kaasna waxaa ku